waxaad moodaa in Puntland ay ahaayeen koox tartanka qurux jirta marka la fiiriyo quruxda xitaa tartanka Puntland ay ahayd xamaasada diyaar garowgooda ee qaabka ay markaas u abaabulaan ee Brunigooda ee Brunig quruxda badan ay soo bandhigi jireen in Puntland la tabi doono oo xamaasada tartanka ayad iyo nuxurkii tartanka aadna u qurux jirtay garoonkan oo amirna jiray sidoo kale taageerashoodana ay ahaayeen kuwa markaas xamaasad leh waayay waxaan hadda la taagnahay wariyaha isboortiska caanka ku ah ee Najib Aadan Najib oo dabcan dalabta kamida wariyasha tabin doona ciyaarta adag ee u dhaxaysa xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug madama arinta falanqaynta ee ciyaaraha marka la fiiriyo aad isagu ugu xeel dheer yahay ciyaartan galabta u dhaxaysa kooxahan maxaa laga filan karaa maxay tahay dadka u sharax dabcan kulankan waa kulan furitaan ah ee soo feysan oo u dhaxeeya Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug dabcan Galmudug sanadkan waxay wajahayaan Hirshabeelle laakiin ma aan sidii hore lagu yaqaanay maxaa yeelay labadii sano ee ugu dambeysay ama saddexdii sano ee ugu dambeysay tartanka la ciyaaray gruubka ku hareereeyay laakiin sanadkan way ka duwan yihiin maxaa yeelay diyaar garowgooda aad u xoog badan yahay macnaheen markaasi fiicanna way wataan macnaheen Cabaas waa nin daayar oo aad markaas ugu fiican dharkeen lay u soo qaaday tartankii degmooyinka haddana markaasi bandhig fiican soo sameeyay ciyaartooda fiican markaas ku soo adistay Galmudugna waxaa wata macalinkii finaalka geeyay Axmed Taliil oo dabcan la xasuusto ninna la yiraahdo hadana aadna u faahfaahsan ciyaaraha ciyaartu fiicanna markaasi ay keensaday dabcan kulanka maanta wuxuu yahay mid markaasi adag labada dhinac baan la dhigi karin cidaas badanaysi kooxdana markaasi guusha raaci karto si guud Najib Aadan Najib ciyaaraha maamul goboleedada sanadkan iyo sanadadii hore marka loo fiiriyo maxaa ku soo kordhay maxaa ka nuxsaamay muxuu sanadihii hore dabcan ugu duwan yahay sanadkan koobka maamul goboleedada dabcan sanadkan wuxuu maamul goboleedku u dumay horta muddo 3 sano ka badan ayaa lagu qabanayaa garoonka Muqdisho Stadium sidoo kale waa markii ugu horeysay oo dabcan tigid lagu galay muddo kadib ciyaaraha maamul goboleedada taasoo markaas ciise kale oo gaar ah iyo Muqdisho Stadium oo loo diyaariyey qaab markaasi aan caadi ahayn dhinaca taageerayaasha iyo abaabulka iyo goobo markaasi qurux badan oo ka duwan sidii hore xitaa la sameeyey waagu xitaa meelaha maqaayadihii wax ma lahaan jirin laakiin hadda maqaayado oo jaalanjiyo badan oo ka dhexeeyo oo dhar maqaayado kala duwan iyo waagu meesha gargoon iskeedde laguma gaajoonayo waagu halka qof markuu soo galo wax laga yaabaa sagaalka subaxnimo inuu maado ilaa iyo lixda maqrib inuu ku jiraayo oo cabitaan iyo cunto uusan heli jirin laakiin hadda ay ka duwan tahay sidii hore garoonkana habaabulka iyo diyaar garowgana uu ka diyaarsan yahay marka loo fiiriyo sanadihii hore waana wax aad markaas u qurux badan koonisa loo bartay laakiin marka Muqdisho Stadium waay maamul goboleed kasta mid kasta kuma uusan ciyaar halkan waxay iyaga naftooda u tahay khibrad kale in oo cashar ay ka qaataan garoonka ay la qabsadaan sanadkan waxaa ka maqan koobka Puntland SSC oo dabcan maamulku meel gaar ah waa la rajaynayaa laakiin shuruudihii ciyaaraha dabcan ku dhaceen oo xirirka saas u dib ugu dhigay ka maqnaashaha Puntland maxay sanadkan ka bedeli doontaa koobka maamul goboleedada dabcan wax badan ay ka bedeli kartaa Puntland waxay ahaayeen marka la fiiriyo saddexdii sano ee tartanka ugu dambeysay la qabtay mid ayay qaadeen markaasi midna final ayay mareen waa laga qaaday kii kalena markaas sama finaalkii ayay ku hareen dabcan waxaad moodaa in Puntland ay ahaayeen koox tartanka qurux jirta marka la fiiriyo quruxda xitaa tartanka Puntland ayay ahayd xamaasada diyaar garowgooda qaabka ay markaasi u abaabulaan Brunigooda iyo Brunig quruxda badan ay soo bandhigi jireen dabcan waxaan dhihi karaa aniga ahaan marka la fiiriyo maadaama nin sportiga ku dhex jira ahay intaan soo tabinayay in Puntland la tabi doono oo xamaasada tartanka ayad iyo nuxurkii tartanka aadna u qurxin jirtay garoonkan oo amirna jiray sidoo kale taageerashoodana ay ahaayeen kuwa markaasi xamaasad leh xitaa marka la fiiriyo viewga xitaa maarato oo ciyaaraha xitaa markay dheelayaan waa ka xamaasad badnaa jirtay ciyaaraha kale dadka kooxaha kale markay soo jeedaan marka ayaga koox kale wajahayaan aad u xamaasad badneen maxaa yeelay dhinaca diyaar garowgooda iyo abaabulkooda wuxuu waa mid markaas aad u diyaarsan iyo kubad qurux badan oo tiikataaka ay ciyaari jireen dabcan waxaan dhihi karaa waa la tabi doonaa sanadkan aad u maasantahay Najib Aadan Najib aad u maasantahay.